in ka badan 45 layl saraakiil booliis ah oo muddo sanad ka badan tobar ugu maqnaa dalka Uganda ayaa maanta ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyagoo soo dhameystay tobarkii Nimca Xasan Cabdi ayaa Muqdisho warkan nooga soo dirtay in ka badan 45 layl saraakiil oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo muddo 15 bil tobar ugu maqnaa dalka Uganda ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho waxaana garoon ka diyaaradahay magaalada ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaar ka mid ah layl saraakiishan oo aan qarkood kula kulmay garoonka magaalada Muqdisho xilliga ay ka soo degayeen kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka qaar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin imaatinka dalka isla markaana tababarada ay soo qaateen ay ugu shaqeyn doonaan shacabkooda Soomaaliyeed Xasan Maxamed Cabdow saraakiisha ugu maqnaa tababarka Uganda waxaa inta ka baxnay June 2015 waxaa maqnaa Muqdisho 10 bilood ah alxamdulillaah wax badan oo soo faa'iideysan booliisnimada wax badan oo soo faa'iideysan badan waxa ay ardayda oo dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha laga qaaday magaalada Muqdisho gudaha gobolada Soomaaliya tobarkan alxamdulillaah waa soo dhameystay qaybo kala duwan oo ay booliiska maxay waxa ku jireen waxyaabo kala duwan alxamdulillaah qorsadii si nabad leh ayaan u soo dhameystay ilaahan u mahadinayna ma sha Allah alxamdulillaah aad ayaan u qorsadii nabadii bishaara wadanka soo gaaray ma hadal Allah iskale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sare ee gaas maxamed sheekh xasan xamud oo ka hadlay soo dhaweynta saraakiishan ayaa sheegay in ciidankani ka qayb qaadanayaan howlaha doorashooyinka oo la filayo in dalka ay ka dhacaan si amniga loo xaqiijiyo waxaa maanta mahadda iskale ilaahay subxaana wa tacaala oo suuqa ay keen halkan runtii waxaan ku soo dhaweynay geegada diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho layli saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsaneed ee muddada 15 bilood ku soo qaatay tababarka dalka Uganda oo bisha 10ka September aan tababarka ugu soo xiray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni halkaasoo anigana aan goobjoog ka ah xafladdaas maanta ayay runtii ay soo gaareen magaalada Muqdisho maanta wax badan ka bedeli doonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan maadaama hadda aan ku socono in oo doorashooyin la qabto doorashooyinkaasna shaqada ugu badan ay ku dhacayso ciidamada amniga ayaan waxaan islaanaa kaalin fiican ay ka qaadan doonaan waxaan rabaa inaan meeshaan mahad gaar ah ugu celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda runtii aad iyo aad noo garab istaagay sidii lagu soo qaadi lahaa ayadoo xilligan aad u adag xilli adag lagu jiro layli saraakiishan ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay xarunta akadeemiyadda booliska ee jeneraal kaahiye halkaas uu ku soo dhaweeyay taliyaha akadeemiyadda ee ciidanka booliska gaashaanle sare cabdikariin layli saraakiishan ayaa tobar kale ku qaadanaya akadeemiyadda si ay u bartaan shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska soomaaliyeed nimca xasan jubaland tv muqdisho